Soomaaliland ayaa sanadhuba ku soo bandhigtay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool taas oo ay sheegtay inay ka qabsadeen ciidamada Puntland ee weerarka ku soo qaaday. Faahfaahinta warkan waxaa si aan baqadaya wariyahayaga Cabdikaafi Maxamed Cabdi oo laas aanood ka soo diray. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Soomaaliland ayaa gaaray deegaanka Tukaraq oo shalay dagaal ku dhixmaray Puntland iyo Soomaaliland. Mas'uuliyiintan ayaa soo bandhigay hubay shalay ka qabsadeen maamulka Puntland iyagoo midmidu sharaxay qaabka ay u soo qabsadeen hubkaasi. Jiida hore oo wajiga hore ah ayaa weerarkii ugu cuslaa ee ay diyaarinayeen waayadan oo dhanba ayaa laga soo qaaday. Marka runta laga hadlo dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa. Muddo 4 saacadood iyo badhna uu socday. Ciidanku markaa waxay gaadheen halka ay joogaan bay 12 kiiloomitir hore u dhaafeen. Way ku dhowaan lahaayeen falleeriyaale. Gudqaboona way qabsadeenba oo imika inoo jirtay 8 kiiloomitir way qabsadeen oo tuulo ah oo ahaydna tuuladii difaaca u ahayd ciidamada Puntland. Waa la isla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarka hore ayaa 7 tagnika iyo halka taangi oo halka aad ku arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarka gelinka hore. Gelinka dambe weerar isna culus baa ayaa dhacay oo kowdii wixii ka dambeeyay. Jadi caawaqmadii ay wixii ka dhasheen adeeyo aanu halka ku aragno saaka. Waxaan taliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambalyeynaya guusha ay gaareen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dambi dhaaf iyo inuu Ilaahay yaa abaalkooda mariyo. Gara baaxad leh meel kasta jamhuuriyadda Soomaaliland laga soo fargeliyeena 10 iyo dharbaaxa fiican daraasada fiican ka bixin kara weey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka iyo saraakiishooda iyo taliskooda guud mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leedahay hambal iyo guusha gaadheen. Laakiin ciidamada qaranka waxaan ugu hambalyeynayaa inay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba ay dhankooda soo raacday inaanu aragno ciidankii qaranka oo jawaab bixiyey oo ku guuleystay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba helay. Kuwa loo sheegayo dhulkii reerka aan maanta ka soo jeeda Konstituensiga uu ku lahaa uu soo dhammaaqay. Oo rag badan oo u soo horreeyay meesha joogaan oo Talisi Maxamed Siyaar raggii ka horreeyay badankooda rag badan baa meesha ka buuqda iyo raggii ay tababareen. Ciidamada qaranka Soomaaliland waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horreeyaan. Oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay la u tagaan waxay taraan mooye ay waxba yeelin aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shaqaynaya maalintii la weyday UN-ku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Soomaaliland meesha uu tagan yahay joogaya ilaa wada hadal la gelayo. Soomaalilandna wada hadal ay diyaar u tahay. Dee waa laga badbadiyo waxaa la siiyay intay ku maqan yihiin dabaaldega ka gaarsiiya. Waxa weeye waxaan salaadin idin ka siinaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu na soo faray in la idinku ogyahay shacabka Soomaaliland meel uu joogana waxaan ku dhiirin karaya waxa weeye guryahaad ku hurutaan waa ciidanka. Tukaraq waan saa ka tagnay ayaa degan. Sidoo kale jiidaha isku hor fadhiyaan Puntland iyo Soomaaliland ayaa iyaguna ah kuwa aad u xasiloon. Fatax Maxamed Cabdi, TVga SBC, magaalada Laascaanood.